السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر هذا برنامج عافيماتك وتكدونيسان كلتن تي في عاو كلي برنامج كان وحا عاو نوغو مرتيا سيد الله سعطان دكتور أحمد إسماعيل أو أه نكو تخصصي حقا إلمها أما إلما قلينك أما أبوري تانك إلما إلهي با أبور وح waa dhaqtar ka shaqeynayay muddo ilaa iyo 40 sano caruur far badan oo ka qayb qaatay ilaahay fadligiis ayaa jooga adduunka oo Soomaaliya ku jirto Dr. Ahmed waxa uu leeyahay Queen's Clinic oo ku yaala meesha la yiraahdo Wobble Street oo ku dhow meesha la yiraahdo Harley Street oo ah Central London waxaan jeclaan insha Allah background-ka hadii wax noo sii jiraan in maaragtay qeylada laga saaro insha Allah dadka qaar codkooda ayaan maqleyna Dr. Ahmed, welcome to the program. Thank you for being with us, and thank you for coming. Thank you very much indeed for having me. Thank you. Absolutely. It's great honor to have you and to address some kind of gynecology about your experts of fertility. I might put you some questions about what we're talking about tonight. Can you explain us what does it mean, fertile or fertility? The fertility means patients who are in a relationship, i.e. in our society's marriage, between husband and wife, with regular sexual relationship. Two to three times a week for over a period of 6 months without any method of contraception and they failed to conceive. This is the definition of what's meaning by infertile couples or couples unable to have a child. Doesn't mean when a woman or a gentleman together for 6 months they will come to us and we'll find that there is a major problem. Could be a minor problem. But the problem becomes imminently and evidence apparent when the couple reach 1 year. Once they reach 1 year, we become concerned. So what do we do between 6 months and 1 year? That's where the question is. Do we go into full investigations or not? After 6 months, definitely the couples would require some investigations, examinations to make sure that the lady has got her normal organs, examination to see that the lady able to ovulate, examination to say that the lady can have the sperms traveling through the tubes, i.e. the tubes are open. The lady has got no apparent problem like milk discharge from her nipples or inability to have a relationship. The other day I saw a patient married for 2 years and no relationship. And okay. They are complaining about... Let me explain our audience. dadkii doonaya marka laba qof oo isqaba badanaa inta badan markay isguursadaan kadib waxaa dhaca buu yiri in ay rajeeyaan inay ilmo helaan taasina waxay ka timaadaa buu yiri laba ilaa iyo saddex wiigii inay odaga aya iyo maaragtay gabadha iyo ninka odaga inay isla seexdaan muddadaasuna waa inay qaadataa in muddo lix bilood ah muddada lixda bilood haddii ay waxba dhici waayeen ilaa iyo sanad marka waxaa soo baxay buu yiri wax la yiraahdo consent in marka ay timaado in reerkii loo boqo inay wax jiraan inkastoo hadda noo sheeg kale uu ku daray in dadka qaarkood ay dhacdo sometimes in ay laba sano ay dhacdo marka haddii dadku warqadaha qaarkood aan hadhow ku mari doonaa insha allah waxay sheegayaan laba saddex dadka qaarkood inay ka badsadaan weegii maaragtay 7 days ka dhigaan ama bishiiba ay dadku ay ka dhigaan depends maaragtay ability-ga dadka marka arrinta ayaa keenaysa sometimes donorku meela wax maraana jiro doonayo inaan runtii tataabto laakiin meelaasa lig inay sameeyaan laga yaabaa buu yiri sidaa daraaddeed in maaragtay ay gabadhii uurkii ku qaadi weyso
Yes, Dr. Ahmed. What I explained at the moment is a primary infertility, i.e. Patients never had pregnancies before. Mm. But there is something called secondary infertility. Okay. I.e. a woman had a child or had a miscarriage or had been pregnant in the past and failed to conceive again. Mm. Unable to get pregnant again, called secondary subfertility. And again, the secondary subfertility has got lots of reasons. When do we diagnose secondary subfertility? Again, same way. A woman with her husband without any contraception for 6 months, 2 to 3 times a week, having relationship, failed to conceive after 6 months from the previous pregnancy. Provided that she is not in lactation, i.e. not breastfeeding. Yeah. So that's the secondary subfertility. Dr. Kuhu kala leeyahay qayb labada ay jirta oo ah in dumarka qaar kood ay marka koowaad ay dhalaan marka dambana ay ilmihi ay heli waayaan taasoo what causes that? What do you think to cause of this? Of what? The primary or secondary? No, the secondary I'm talking about. Secondary. Yeah. Secondary subfertility, that's very interesting. We have the age of the woman classified as in their 20s, 30s, 40s and 50s. So if the woman is reaching a certain age and her hormones start becoming imbalanced and increased and the pituitary gland is not producing the hormones in a way which for fertile woman can have a certain level, then the woman will not be able to conceive, whether it is young or old. So what age is that? Usually within over 40, patients start having some disturbed hormones. It can be as early as even in their 20s or 30s. But we need to identify that. So that's okay. Regarding... Yes. Okay. Maalaha qaarkood waxuu leeyahay dhakhtarku in gabadhu ay maaragtay ay uureysan weydo haddii ay gaadho maaragtay over 40 oo markaas aysan noqon qof stable taasoo ay koos gareyno sida uu leeyahay qofka da'diisa inkastoo inaga dad muslimiin aynu nahay oo ilaahay subxaana watacaala qur-aanka ku sheegay in dadna uu ka dhigay maaragtay in ay madhalo yihiin oo ilaahay saa ka dhigay dadna ilaahay caruur siiyo oo qaarkoodna wiilal siiyo qaarkood gabdho siiyo qaarkoodna isugu daro okay doctor we understand that what about what is the cause of infertility you think? Infertility, if we are talking about primary infertility, yeah, it primary. Could be either from the man or from the woman. Okay. So let's say 20% of married couple do suffer from subfertility or infertility. 20%. Okay. 50% of that, either man or woman, and the other 50% is between the man and the woman. So I would like that to be very clear. Men should understand it's not only the fault of women or the women only are responsible. But this is unfortunately within our communities misunderstood that when the woman unable to have a child, straight away they put the finger on her and say, right, it is your problem, without even realizing that the man contribute to over almost 50%, exactly similar to the woman, of the causes of subfertility. So let's talk about the man. So to finish with from the man, if the man's sperms are not there or very low count or less motility or need workup, need to improve on the sperms, can be a major cause of subfertility. Other thing is the man sometimes they're not realizing that he can catch infection. And that infection is very simple to be a cause of subfertility. Either it can catch infection from a normal lifestyle, whether it is swimming or
or swimming pool or bath and so on, or from relationship, mm-hmm. from sexual relationship. As you appreciate within our communities, the Somali community, there's a lot of repeat marriages. Mm. And whether it's a man marrying more than one wife or a woman marrying one husband, mm. I hope that's going to be limited sometime mm. in future, because that's very, very serious. Okay. Dr. Kuhuri, sometimes the layer of Kutumama in Katima Haga Bogolki Lavata and Raga, Mama Katima Bogolki Conton, like in Tam and Mahuri in Dumerko or Korea in Fertile Gutaco. Wadaagartaa raga xaqiisa in imaarta ay dhibaatadaas uu ay ka timaado waxa kale uu leeyahay dhaqtarku guurka faraha badan oo gabadhu la furayo oo nin kale guursanay dad kala duwan aan way keen kartaa buu yiri waxa kale uu keen kartaa buu yiri in qofku raga in infection uu xanuun ku dhacaysaga wuxuu keeni karaa in meelaha lagu dabaasho ama inuu qof la seexdo ta ayaa keeni karaysa ayuu leeyahay marka waan la soconaa maadaama inagu dad muslimiina nahay inta badan ma aragtay qofku xaraan uusan sameynin haddana sometimes cudurada waxaa keenaya yacni dhakhtarku waa inoo tilmaamay does it cause sometimes about diets what you eat well what is that what is diet I'm talking about the food you eat does it affect you Well, let me just leave the food. Let's talk about the hardcore subject first okay. of all, and then we talk about the subsidiaries. Because okay. food, I agree with you mm. entirely that there is a lot of factors has not been studied yet. Mm. But let's talk about the things which we know at the moment. Okay. If okay. we talked about the man, yep. low sperm count, the problem with his sperm, mm. very important. Mm. Then we come to the woman, which is very important as a cause of fertility. Mm. First of all, if we talk about primary infertility, women can be having something called polycystic ovaries, very well known. You know that a lot of females are slightly overweight, they have some acne, abnormal hair growth, mm. period irregular. This can be caused by polycystic ovaries. Mm. Sometimes women do have ovarian cysts. Sometimes they are suffering from problems within their tube. They had babies in the past, mm. and then as a result of the cesarean sections mm. or laparoscopies or infection, mm. they develop something called adhesions, mm. and that can cause blockage of the tube. Mm. And that can be a very, very important cause. Mm. Then we have the fibroid, which is, you know, our societies. I'm going to be very careful here. We'll talk that later on. Sure. We're gonna put that at sure, the sure. last. But also the recurrent cesarean section. Mm. As you appreciate, cesarean section is rising across the world, including mm. the West, including mm. Britain. Mm. It's not a good idea to have women having repeat cesarean section, they will definitely at one point develop adhesions. Mm. And that adhesions can cause blockage of the tube mm. or also can cause damages within the line of the uterus. Mm. We had a case recently, very recently, only a few days ago, mm. from our community, from Somali community, lady had 3 cesarean section. Mm. And then in her 4th and her 3rd cesarean section, they told her that the uterus was ruptured. And they advised her not to get pregnant. Mm. Fortunately, she got it. Unfortunately, they did not give her the proper advice mm. because while they are advising her not to get pregnant, they should have asked her, we need to tie the tube for you not to be able to get pregnant in future. And mm. they should take her permission and try to be convincing while the lady, she was half anesthetized during cesarean section. Fortunately, nobody mentioned that. As a result, the lady got pregnant. They've forgotten whoever was delivering her, that this lady is sexually active as well as her husband is young, then they would be able to get pregnant again. So she got pregnant, mm. and she is in a great worries what is going to happen next. Husband is very worried. So cesarean sections is some people at the moment promoting cesarean section as a good way not to have a labor pain. Wrong. Totally wrong. If we can try to promote natural birth,
is better. Then we come to the other causes of. Let me explain that. دكتور كحول لي يعني أرين السك هذا العادي وحفيزك السك العادي وشيء كذا كبر صدع الرؤوس ولا شيء أي الله شيء كي إن نقول كلا قاعدين سك استوى كل عادين بيجري وذي كذي يسوي أكتف بأهين هسي شيء وركلي لتي هذا واحد كول ولا ين لما ذي كول ولا أنا وح لبعتوين فربضن أي صو كرلا أيو لي دكتور كحاسو إن دمر فربضني أي حدا ودمضان يورب إن أي كصابتين een qalida dumar kala qala calosha laga qaday taaso keenaysa in hadhow dhibaato weyn ay u keento maaragtay hooyada dhalmadeeda dambe then we come also for the cause of infertility for women is when they have some operations carried out in the cervix and for abnormal cytology like cauterization of the cervix they go to the doctor say that you've got an erosion and they cauterize deeply the cervix that can be a damage to the cervix and cause subfertility other patients goes to doctors and they have problems with their pregnancies and they do have something called curettage and they develop something called Escherman syndrome or uterine synechia, another disaster. Then we come to the most important common factors. Is a woman getting married, she had a circumcision in the past and she's unable to perform sex, unable to have relationship with her husband. And that I have seen quite a number of patients in the last year or so. Okay. Arintaas arin muhiim oo runtii dhaqtarku ka hadlay oo kala bulshadeena aad ugu badan markii la fiiriyo waa xagga gudniinka ayuu ka hadlay dhibaatooyin fara badan ayaan ku arkay society-gan Soomaalida ha noqdo sababtoo ah waxaa laga yaabaa buu yiri gabadha markii la gudo in ay dhibaato ay ku timaado xagga dareenka inuu aad u yaraado taasoo keenaysa buu yiri in ay dad dumar badan runtii ay dhibaato kala kulmaan xataa in guurkooda ama hagaago ama uu ama ay noqdo hantii laba qof oo isnuno marka arintaas waa arrin serious runtii loo baahan yahay bal bulshadeena soo socota generation soo socota bal inaynu aynu gabdhaheena maaragtay wiilasheena gabdhaheena inaan runtii laga ilaaliyo inkastoo shacabka Soomaalidu wadamadaana hadda xaraam ay ka noqoteen Yurub aan joogno qofkii lagu qabto sida wadanka Ingiriiska oo kale 15 sano la xiraa dowladdu wiil raadinayso enable inta badan ay Soomaali ku yaraan dadka Soomaalida sidaan la socon runtii aad iyo aad ayay uga taxadariyeen doctor there's a recent things which you've noticed for subfertility and infertility patients goes to the doctors and the doctors tell her that you are fine your husband is fine there's nothing wrong with you and they diagnose her something called unexplained infertility which I don't believe in it it's written in the books but unfortunately the books are behind we think ahead always there is a progress in science so what exactly we noticed recently that there is something called immunological factors immunology for example a woman having relationship the husband producing semen that semen is foreign body to the woman the woman rejecting it producing antibody and these antibody inhibit the sperms and therefore woman cannot get pregnant can I stop you there we are receiving a call from one of our viewers assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa in salaamay wa ku salaam adigana waxa rabaa dhaqtar ku weydiyo yar saaxiibkeeda waxa jiro haddii koor ku dhacday jabto ma aha in isoo yimaa qaan marka ilaa hadda ma dhala marka ay fatireenaysa jabtada maas Yes, okay. Well, who we did here? Doctor, some people they have a relationship with his unmarriage, and sometimes they contract some diseases. Of course. And sometimes these diseases affect for your. Sure. So, what is the cure of that? Well, first of all, what is the infection which is causing this disaster? The important infections are number one gonorrhea, yeah. Number two chlamydia, yeah. Number three trichomonas, yeah, gonorrhea, gonorrhea, chlamydia, chlamydia, yeah, chlamydia, trichomonas, trichomonas, yeah, uroplasma,
Europlasma. Mycoplasma. Mycoplasma. Gardnerella. Gardnerella. And herpes genitalia. Herpes. So my advice, instead of going into this disastrous situation, when a gentleman has a relationship without being married, and or a woman had a relationship without being married, and she must come forward straight away for a simple check. We need to check to make sure that these tests, it's all confidential, by the way, and we must understand that we are here to help people to be healthy. Mm. We're not here to say this is right or wrong, and we have no right to discuss that. And also we have no right to interfere with the religious part. This is their problems. They must come forward, and will be highly respected, and they come forward with these problems, and we check, and that fast check will give a peace of mind. Number one, if they are okay, goodbye, well done. If they are not okay, then they can be treated early. The more they are left with an infection, the more they can have a disastrous problem. Okay. أخسركو تضبع وحيالات. By the way, that's for man and woman. Yeah, yeah. تضبع وحيالات أي دتك بدنا وحن قادة ودتك دت بدنا لجيب صدا. إلهن عقاب ودتك وطلع على دينك هي دمي قلا. Infection هذا إنه هذا النشيء قاعد أخسركو عذرياً وتضبع والنشيء إن شاء الله مباردونا. أنا أم نو دكتور. مباردونا. تضبع عذر وحيالات قادة قلما كلا دون دتك هذا يسميان. داون ويجي توارون دو قفكو اختاركو اتاكو هذا اينا جستا عاد كو قرانتا مودة كانو غطا مودة مكالي داو جيرتا هادي كالي اديك ادوني سيد او سي برايفيد او حشوني سيدات قف حشوني اتاي اختاركو اما كرتا دينا اختاركو ساق مركا اساق مارك سي confidential جيريو انقفن اللو شيقين او ارنتا اللو استوريو ايا نو سمينا هادي كالي جي بيقا او ما تغيس وحدو تغيسا مارك سي اسبتالكا تغيسا qaybta marka ugu horeysa dadna marka tagtid ENA bay dhahan marka tagtidna uu sheegay kaaday wax bay ka qaadeen halkaas aan maaragtay daawada kaliisa mid kale dadkeena runtii anay dhaqtarnii laakiin dad badan oo xishoon ayaa jira oo ama han noqoto suuta garaga noqoto ama wax kale han noqoto mar hadii cudur uu jiro dhibaato jirto qofku inuu xishoodo ma waa inuu runtii waxa marka dhibaatooyinka jirta qofka inuu ka hadlo oo dhaqtar beegsado ama han noqoto ilmo la raadinayo Ilaah baa bixiye ama han noqoto cudurradan hadda uu noo sheegay ana cudurradan hore aan maqlay laakiin inta badan waxa laga qaada hadii qofku uu galmadiisu ay tahay outside maragtay gurkiisa deeta oo ninku meelo badan tigtigay dabcan cudurka uu qaaday laakiin haduu yahay nin reerkiisu qofku noo geeyay inuu soo marka uu caafimaad qabo inu isaguna helay qof kale ay leen ku jira assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa assalamu alaykum fasalan wala wan soo wacday adoon magaca ka darta iska hayso maxaad doonaysaa dhaqtarka ila weydiis ama maxaad noo soo wacday faaduma leedahay waxaan deganahay bristol waaye telefishiga iska gaabi anaga la dhageysto insha Allah فاضم علي دها واي فاضم حد دون سنة اختار كنا ويدس ان حيطو دي ان سنة كلا صودا فا بيبي قصوها اللاوي ان بيبي مركو قصوها اللاوي مركو هروا حيقا شاقا فايبروت يس ان لابا بيبي واكول علي لابا بيبي و فرست بيبي علي بيبي كلا قصوها اللاوي هدنا بيبي كلا علي كي كدن بيو هد سنة كان انتي او دن بيسي بقصوها اللاوي een marka fibroadcast macnihiisana saas dadka mukhaasba kugu wax oo maarta ID ma ka heesti okay dhaqtarka noo sharxi doona wuxuu ku jiraa waxyaalaha aan caawa kaga hadli doono saddex waxyaaladka fibroidka iyo waxaan ka hadli doonaa wax la yiraahdo recurrent miscarriage oo isagana aanu qaybta labaad u galeen inkastoo waqtiga lagu yahay saddexda ayaan ka gaarsiin doonaa waxaan ka dhigi doonaa insha Allah fibroidkan hadda soo hormarinaya adiga daraanta insha Allah wuu ku jiraa ma aya wax kale ku darsan rabaa marka GP-ha markaan tago hadda odagayna ma ninkayna ma joogo laakiin
هدي الجوه تانا الجوبن بفشين كهذي إذا أنا كده ماين هدي كهذا ليه قال مر والبا ما تدري ما يعني لكنه وهاي. أوكي إنفكشن كهذي أغطى سوما. ها دبر كوي حنونا أيضا الدواء إنف بس وحير كسوسينا يعني إنف ماها ونقاها إنف ماها ونقاها إنف ماها. أوكي مبين سأختار كينا لكل أنت ذو تلاف كيس هذا مكسينا. سياد ما نقول بقطع وحوشه. وش إيه جرينا إن شاء الله ولا شيء قدونا. هم تلاف كيس ووجيرة وقرها إن شاء الله. بقى إن شاء الله ولا حرير كتا. We haven't reached this this lady. She says I have fibroid. I have two miscarriages. We haven't reached that, but she says I don't understand what does it mean fibroid. Does do we finish now fertility and go to fibroid yeah, now? Yeah, yeah, yeah. Or but shall we wait? We just wait. Just we wait. Yeah, better wait so at least we consolidate yeah. on the subject. Absolutely. Yeah. Fibroid is quite an important subject. Absolutely. Absolutely. And particularly, it is almost. Let me just explain it before I go off the subject. Absolutely. 65% to 70% of women in Somalia do have a fibroid. Wow. Now. We can stop at that and then we'll go back to the fertility. And then we'll discuss about the fibroid. Wow, this is a serious matter. That's absolutely. And it's a serious problems. Yes. Well, I hope I will make it clear that it is not a serious matter and it's not a serious problem. Inshallah. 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 Qofka alim ku jira umrana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. السلام عليكم. هلا أتكلم من مغلينه. هلا السلام عليكم. أتكلم كرم وقار كرتا. وأنا يكون مغلي. السلام عليكم. عليكم السلام ولا ما كشنا يسوع اسم الله هذا الحشيري. مال ما عايز وحلي لا عشاء وحندوني. هذا ما مغلي زين. سف يا عم بكون مغلي ناد. الواحد جينا لندن جينا ولا الواحد دوري تيرو تمنجرا لا هي. وايه. واحد وقف عبرن هذا يجي وقف عيسان وقف عيسان وقف عيسان بجوع. ووو. أنا جروا واحد أوكي دايس. ووو كم حسنا ولا عايشة بما سنتهاي. She's another subject. She says I have a daughter and she has a lot of cough. What is the treatment to you? CRGP. Huh? CRGB. What does mean CRGB? What does to mean? See her GP. Oh, to see her GP. Yeah, she says, I've seen so many it's times. Irrelevant to me. It's not my subject. Well, I don't know what I'm saying. I'm not going to do it, inshallah. Let's come back to, shall we finish now, fertility? Yes, please. And we very do. Important. Yeah. Okay. Now, then we talked about immunological factors. This is a very recent matters, and it's very important. Lots of people who has been suffering from the subfertility don't know about it. And, and we have a great success with identifying the immunological reason. And we have a lot of success of treating it. Okay. And the outcome is absolutely fantastic. Okay. The other factors which is we have seen it recently is the rising cesarean section and as a result there's adhesions as I mentioned before and also the wrong management of subfertility. I have seen patients coming in with massive number of documents from various doctors and from various clinics and various hospitals. And when I look at it, I found that there is some defect directing the patient into a wrong path. As a result of that, they are not pregnant. And when we... I thought that I was going to say taas ayaana sabab u noqonaysa in hooyadaas ay qaadi weydo qisayrada idin ku daro oo dhaqtarka shaqadiisa ka baxsan walaal dhaqaatiirta kamid ay noo sheegay in maaragtay ilmihiisa nin kamida inan kamida in ay meel xanuunaysay deedna daawo khalad la siinayo asaguna markaa uu gartay oo ka diiday
in daawada khaladka uu qaato dadna runtii challenge la galay ilaa uu helay dhakhtarkii saxda ahaa ee daawada inanka u qori lahaa ilaa uu ku qaato 2-3 maalmood ilaa ninkii dhakhtarka ahaa ee GP-ga ahaa uu nimanka social service-ka ku dacweeyey laakiin qofku markuu confidence uu qabo oo uu doonayo inuu maxsuul ka helo yacni ilmaha uu dhalay ama si laftigiisa xanuunkiisa inuu maxsuul ka keeno qofka inuu sometimes challenge la yimaada la rabaa ugu horeyn aabuu tallaabadii qaaday waxay ahayd wuxuu yidhi ilmahan dhiig lagama qaaday ama kaadi lagama qaaday sometimes day kaadi ka qaadayn markii keenaya marka wuxuu yidhi daawadii saxda waan ogaa in aanay dhibaato daawada markaa la siiyey aanay ilmahan aanay daaweynin sidaa daraaddeed mar walba waxaan raadinayaa maxsuul ilan muday daawo siiyeen inanka sidiisiba haddana kusoo noqday marka haddaad aragtid daawo intaa qaadatay sidaad kusoo noqonaysid this is something wrong waa inaad heshaa in daawo kale inaan lagu siin laakiin aad heshid qof markaa garanaya xanuunka markaa ku hay okay let's come back to the Secretary. By the way, when we deal with fertility, we check patients in as a whole. Sorry, yes, doctor. That's another patient sure, on the line. Wallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum wa rahmatullahi. Had doona saar akhtar kina weydi sawal. Wallah, waxaan doonaa inaan weydiyo. Alaykum wa rahmatullahi. Wa kumaqla ina wallah. Telefishinka telefishinka iska kaab inshaallah. walaal telefishinku isu agaasan yahay ibriwaay mar walaal waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka hal su'aal ku saabsan oo xagga maadaama dumarku hoosta shaqadiisa ay tahay gynecology yes way marka waxaan rabay ninka ilmo garaanka oo kale markay burur kaga soo baxda dumarka miyuu ku shaqo leeyahay haddii uu ku shaqo leeyahayna waatan hadda aanu ka hadli doono fibroid a la yihahda waatan u dhakhtarku uu sharxi doono waa waxaan kolay isagaa sharxi doono dhakhtar mi laakiin waa wax aan kansar ahayn laakiin meesha dhibaato ku haya wuuna loo sharxi doonaa insha allah waxa ay tahay anna waa idin daba dhigi doonaa laakiin waa buro ka soo baxda ninka gudihiisa oo dad fara badan ay qabaan marka wuu noo sharxi doonaa arrintaa adiga hadday dhibaato ku hayso ninka kan waa nin dhakhtara oo arrimaha ka shaqaynaya muddo 40 sano haddaad u tagto okay way the lady is asking you that she has a fibroid and she says do you any diagnosis or do you make any operations Again. What do you mean? Of course we do diagnosis, of course we do operations, yeah. But do you I don't understand her question. She says, do you make any treatment? Of course. Okay. This is our job. Okay. Wa maqlaysa. Wala wa maqlaysa. Shaqadeena way yiri, waxa ka qabanayna insha Allah. Ay, shaqala wala. Okay, she said thank you very much. Thank you. She might be come to you, inshallah. You're I haven't taken her number, but inshallah we can discuss later. Okay, can we talk now? Can we finish fertility? Sure. Okay, can we start about... About fertility, I'm just going to just finish the fertility with okay. something. Okay. By the way, fertility subject is quite a very, very unique subject. Mm. People sometimes jump into the conclusion, I would like to have an IVF. Mm. I want them to understand IVF, it is one of the treatment of subfertility. Mm. It is not the treatment. Okay. It's one of the treatment. Mm. And usually at the end of the tunnel, mm. when we are saying this is the only way, we have to identify people that this is the only way to have a baby is by IVF. Mm. Without identifying that, it is a wrong approach for women to just go for IVF. Mm. Okay. Secondly, we have thyroid here, a gland can contribute. We have a pituitary gland here mm. in the brain. Mm. It can contribute. We have ovarian hormone problems. Mm. It can contribute. And also, in addition to all that, we have the nature which is basically a man and a woman has to be together. Mm. And when the man and the woman has to be together, the area has to be clean, mm. the area has to be no infection,
the lady has to enjoy what she's doing, and the man has to enjoy. It's not a mechanical issue. Mm. It's not a mechanism, mechanical, and then I will have a baby. Mm. It has to be a love relationship followed by the pregnancy. Mm. And that's why I always say, love accelerate pregnancy. Mm. Without love, would be no pregnancy. The reason why, because there is a spasm can take place between the organs and not allowing the sperm to reach the eggs. But is that sort of just just asking you, is that true? Because as a Muslims, Allah says Allah produces children for wherever He wants. Some of people are can conceive children. Some they have more children. So. ويخلق من يشاء عقيمة الله سبحانه وتعالى. When in that regards, in that ayah, when Allah says some of the people will give. الله هو الحق. ومعنى الحق هو the father of science. The father of science is God. Allah subhanahu wa ta'ala. Allah will never give us something, science, and then take it away from us. No way. يَخْلِقُ مَنْ يَشَاءَ عَقِيمًا. It is only in the cases of the following. When a woman born without a uterus. When a woman born with a chromosomal disorder which cannot make her produce egg or egg healthy eggs to be able to conceive. Correct. When a man do not have testicles. When a man is born like a mixed man, not a man, not a woman, and a woman born, not a woman, not a man. And that is al-jins al-thalith, the third people which is written in the Quran. So يَخْلِقُ مَنْ يَشَاءَ عَقِيمًا, being an Azhar man, whom I know what's the meaning of it, is not when the woman has a uterus normal, or we can make it normal, tubes can make it normal, ovary can make it normal, sperm can make it normal, people can get pregnant. Very difficult. If I have all these factors and the patients cannot get pregnant, very difficult. That's why Allah al-Haqq. I understand. Yes. Yeah, go on. There's another person on the line. Let me pick up that person. Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walal. Kusudu Ibrahimich. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhaddad is a doctor called in a way. This or Kale Wahanukalina. Dumak Sida Udalan, Mishakilat Kadumaka, Kais Hagan al Mother, Yahba Pihye. Marka Aranta Sarukalina. قربنا الصعود على رنكلنا ويدس مركا وحيري كوناس جي بي جل هاركو مركا محدين السنة ويدس أنا وحنا ربع إنا ويدي وحنا ما ذا هي شابتي إنا ذا حشيء سين محت رولان وحنا كوي شابتي جوينا ذا حشيء سين بين ما ذا هي وكالة جبتني وحص وكالة وا إلا يتدلا وإلا يتدلا أضربنا هنا ها ما هي ده أنا توك تاكد وين بنك ويدين ويل ير ولكن نختار كما هذا يقولون حجز كما هذا خاطر تقولون كتاوى انا ويدين وحنو قال انا عاو سيدي قبله اي اورو هيلايت اي ماركتي سيدي وحنو حيارو ما ويدين لها لماذا مية يعني لما يارو قدنين حنو مكاك عاي وكل كينا ووبك سلو حوغابو يربوكا لماذا موحبي يالك ليه بالايدة ما انها يركع logically waxa ma yeelayso logically anoo dhaqtarka hadda aan weydiinin ilmo yar hadda dhashay waqti dheer buu gaaray insha Allah uu bogsan doona waa bari hore weeyaan uu ninki waa nin weynaado uu joogaa wax ilada miyay waan ilad baan ku yara aragnaa dad dalmada xageed ilmiye keenta wax ilada doctor there's a weird question she says one of our child has been circumcised and does it affect his producing children? No. No. She said the boy normally has to be circumcised. That's the Islamic circumcision. Women, no circumcision. Girls, no circumcision. Boys,
Yes, circumcision. Mm. Boys, Islamic circumcision is permitted. Mm. Girls, non-Islamic circumcision. Islam do not permit for girls to be traumatized by circumcision. Gabdha, dhaqtarku wuxuu leeyahay wiilasha way banaan tahay, gabdhahana ba banaana. Waayo dhibaatooyin fara badan ayay u geysanaysaa oo murugo iyo xanuun leh marka gabdha way la gudin. What the mom is saying, when he was circumcised, his penis was swollen. And it might be cause effect, so we worry about his. Sure, when the boy grow older and get married and have trial for pregnancy, if there is 6 months with regular sexual relationship with the wife and no pregnancy, bring them over. Okay. Hadii wiilku uu lix bilood normal u noolaad xaaskiisa waxba ay socon waayeen insha allah annaga noo keenu leeyahy marka maama intaasaan kugu dhaafayna dad fara badan ayaa leyn ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kale ayaa leyn ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaad doonaysaa dhasarka inaan weydiiso walaal? Haa walaal, waxaan doonayaa inaan weydiiyo, waxaan ahay maamo uur leh. Ya. وحنا هو أورله. Okay, she says I'm a mom who are pregnant at the moment. ما شاء الله. Yeah. Congratulations. يا وحنا دوني يا مركا ولا لنا أي ودي سيد وحنا نسكو أركي. المركا نسكوش استعمال على وحير ديجا ولا تراية. She says. مركا مرنا وحالة سؤال وحنا جري حنجرة. I sometimes see a little blood. How many weeks pregnant? أمي ساب at the time. بل إيه وحان أهي إيه طبن بري 1 month and 10 days. She must be seen for the following reasons. One, if she is threatening miscarriage, i.e. she is going to have a miscarriage, we can protect her. We can start giving her medications. We can protect this pregnancy until she have a baby safely. But if she leave herself to the chance, that would be dangerous. Secondly, no sex, ma'am, until we treat you. Okay. Labo waxay aad u sheegay dhakhtarku waa anaga nidi mar hadday timaado caafimaad qofka inuu ceshado maaha. Number one wuxuu ku leeyahay waa inaad si dhaqsaa nagu soo gaartid oo aanu si aan u badbaadin waana daaweynaynaa insha allah. Midda labaadna wuxuu u yiri waa in aadan ninkaagii adigu aad kala dheerataan ilaa ay ilmu caadi ka noqdo. marka labadaaba ku dadaal insha allah. Hadii taa wax dhow ma ka imaanayo marka walaal hadii odaga aad la saxato yaa sida uu sheegay dhakhtarku waxba ka imaanayo. Midda labaadna wuxuu yiri waa treat gareyn inaad kulli daawooyin baa jira oo lagu treat gareeyo. We need to also make sure that this pregnancy is viable, i.e. alive pregnancy. Waxaan kaloo samaynaynaa yiri inuu noqdo maaragtaa maxaa la yihahdaa uurkaagu mid nool oo shaqeynaya inuu noqdo. That would be by scan or by and Doppler to find out whether the baby is alive or not. Also we need to know whether it's one baby or more than one baby. Okay, wuxuu kaloo yiri ilmahaas inay nool yihiin kale inaan ogaano. Waxaan kaloo fiirinaynaa uu yiri inaanu ogaano inay laba baby yihiin iyo in kale. Marka way fiican tahay dhakhtarku inaad la kulantid. Telefoon numberkiisu kale meesha ku yaalla, halkaas kala soo xiriiri karaysaa. way qof kale ayaa hoyin ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiicanta walo dacale aad iyo aad waa fiican. Codkaa uun kor wayar qaad walaal. Imika si fiican ma i maqlaysaa? Waxyar codkaa walaal kor u qaad. Walaal kor baan u qaaday, imika ma i maqlaysaa? Haa haa, si fiican si fiican baan ku maqlay walaal. Aad iyo aad aad iyo aad. Haa walaal, dhakhtarka muxuu xanuunada dumarku ka hadlayaa isoo xanuunada kale caadiga soo lama weydiin karo? The brother is asking you, we know he's talking about gynecology, but can we ask other kind? Waxa uu leeyahay wax kale lama weydiin karo, xaggaasun buu isagu ku takhasusay, xagga dumarka. Laakiin wiiga gudihiisa waxaa yimaada dhakhtar kale oo maaragtay habeenka khamiistaan u malaynaya insha allah. qofkaas ayaa helaysaa. Qof kale ayaa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Alaykum salaam. Walaal, maxaad weydiin leedahay dhakhtarka?
محاد دكتورك ويدين لهيد ولا waxaan jeclahay hadii farsamiyaqaan kuna maqlaa dadka in la weydiiyo marka inay hore barnaamijka galaan oo aanay maartay waqtiga ay salaamin qofka waa lay ku jira assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh qofkaana jaanisiinina ha walaal hadaad magacaaga noo sheegi karto ka hadii kalena meesha laga soo cayso ha walaal soomaaliyeeda takhtarka waxaa weydiin la walaal hasha ilmaha kala dheereysa oo irbada irbada okay saddex sano iyo bilo ii xirnayday afar bilood marka kabacdi inta hadda lix bilood meelahaas waxaa ma qaadi uuro marka ma dhib bay keeni ku dhahaa mii weydii saddex bilood maxaa tiri saddex sano iyo afar bilood ii xirnay saddex sano iyo afar bilood bay ku xirin tahay waa iska furay walaalo marka hadda ilaa lix bilood dhiig caadiyaan helaa laakiin uur ma qaado marka ma dhib bay dadka u keeni ka dhaadmcodkaasifa maxaa igu celi halkaa igu celi irbada macnihii dadka ma ku keenaa weydiin doona laakiin waxaa tiri saddex sano iyo afar bilood baad qabtay soo ma irbadaas okay problem the lady she was calling us asking you she has been taking injections to prevent to get pregnant for three and nearly three years and four months and she says can I get any effect from taking any Yes, I am one of the people who are not in favor of taking injectable contraception unless there is a good reason, because this is the tertiary reasons for using a method of contraception. The primary method of contraceptions known to all of the females is using condom, then after the condom using pills, then after the pills using coil if they had few children or had children. After the coil then we talk about the injectable. So that means the injectable is one of number four or five or six methods which has to be used only for certain reasons. Say for example, if a woman cannot take pills, if a woman cannot take coil, if a woman cannot have condom because the man doesn't like condom, or condom is not their choice of favorite methods of contraception, then we're thinking about using the injectable. But the problem with the injectable is their period disappear, or she doesn't know when she is going to have a period or some spots and so on, and she doesn't know whether she is pregnant or not. There is a failure rate which is high with failure the rate. It's higher than the pills, obviously, using the injectable methods. And also obviously this lady has 3.5 years been using injectable. That means it's successful with her. So we like very much if they are, obviously she will know, she will tell us now that she became fatter, she became bloated, a lot of fluid retention, and becomes overweight and angry. Well, it does affect also the libido. The ladies probably have less libido than before, dry vagina because of the excessive progesterone. See, the injectable is a progesterone hormone, and that can this is the whole reasons why if she's been using injectable for 3.5 years, we need to know her age and can we shift it from injectable and give her some rest and give her a combined method of progesterone and estrogen at least to balance her hormone. Okay, gabadha hadda nagu soo la soo wada walaal waxyaalo badan buu dhakhtarku ka dhawaajiyay saddex sano iyo afar bilood inay maaragtay ismuddo taas way ku guuleysata buu yidhi, laakiin dhibaatooyin fara badan ayay keenaysaa dumarka oo qalala. Wuxuu yidhi wax kaloo wax libido
oo aan qofkii inuu dareen yeelan waayo way sababaysaa inuu qofkii buurto inuu jirku raabaxo cudurro fara badan ayay keenaysaa marka waxaan jeclaan lahayn buu yiri inuu dhakhtarku maaragtay inuu noo timaado marka haddii aad doonayso oo waxyaalaha hadda la sheegayo kale haddaad isku aragtid inaad dhakhtarka aad u tagto runtii waa arrin muhiima mar walba waxaa fiican qofka garanaya waxaas in maaragtay loo sheego doctore she can tell us what is her symptoms da'daada iyo inaad probably siduu sheegayo calaamadaha isku aragtayna adiga isaga u sheegtid oo aad iyagoo qoranaad marka qofku aad hor fadhido waqti buu ku siinayaa marka taasan jeclaan lahayn doctore I was told to end the program but we carry on next time farboard and recurrent miscarriage we're going to do these two subjects we're going to do next time so I'm very glad to have you thank you very much indeed thank you it's a pleasure for explaining everything always a pleasure thank you very much dhakhtarka intaas ay ku soo gabgabeenana walaaliyaal barnaamijku insha Allah week kadib ayuu dhici doona fibroid iyo waxaanu ka hadli doonaa wax la yiraahdo recurrent miscarriage in ay soo noqoto qofka dumarka in ay ilmaha ay qaadi weyso iyo fibroid kan oo ahayn cancer ma aha laakiin waa xanuun ku dhaca meesha ilma galeenka marka insha Allah next time ayaanu isagana idin kala doctorka uu idin soo diyaarin doonaa anaan wixii awooddeeda aan idin sharxi doonaa insha Allah barnaamijka intaas ayaan rajayna inuu kuga caawo insha Allah inta dib kulmi doono waxaan kaga tegayna insha Allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh